qaad ku dhaw waqtiga 30 maalmood ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo siinayo dastuurka inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka balse ilaahay dama muuqato in lagu magacaabo doono muddadaasi madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waatan magacaabida ay ku qaadatay muddo dhan 28 cisho ayaa laga yaabaa inuu baarlamaanka weydiisto waqti dheer sida ay la wadaagay ugu kalsoon yahay xaqiiqtiye xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo qorsheynaya inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo marka heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ee inkastoo heshiis laga gaaray shirkii dhusamareeftiri haddana waxa weli heshiiska qayb ka ah in maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubaland oo ku gacan saydhay ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra'iisul wasaaraha ula sugayo arrimaha doorashooyinka hase yeeshee waxa la rumaysan yahay inay tahay isku day uu ku xaqiijinayo ee ra'iisul wasaaraha cusub aanu wax kaalina ku yeelan doonin ka go'aan gaarista arrimaha doorashooyinka sababta ayaa lagu sheegay kadib markii ra'iisul wasaaraha khayr sacad uga horimay madaxweynaha taasi oo keentay in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha cusub ayaa looga in mowqifka uga qaadan doono taasi oo madaxweynaha ku qasabtay inuu dib u dhigo magacaabista sidaan xogta ku helnay arinta ayaa waxa hore walaac uga muujiyay maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubaland oo sabab ay ku diideen shirka dhusamareetri ay ka mid ahayd inaan wali la magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la saadaalin karin waqtiga rasmiga ah uu magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka xamsadalxa telefishinka madaxa banaani star tv